waxaan u wanaagsan daawadayaal halkan waa caasimadda Janel oo warbixinaha xiisaha leh oo Soomaaliya iyo caalamka ku saabsan aad ka daawataan warbixinta aan idin hayna ee xiisaha leh iminkana soo gaareyso ayaa waxa ay tahay waanwaanti oo soo dhamaatay iyo gudoomiye mursal oo muushin laga keeni doono sida ay xog muhiiman ugu soo gaarayaan waxaa habeenkii xalay ahaa fashilmay dadaalladii la isugu soo dhaweynayay gudoomiye mursal iyo xildhibaanada kasoo horjooda muushinkii madaxweynaha ee buray qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mursal ayaa ismaan dhaafay kadib markii uu dhowr jeer uga baxay ballamo ay kala saxiixdeen taasi waxa ay dhabaha u xaartay in gudoomiyaha baarlamaanka ka soo guuro gurigiisa xarunta Villa Soomaaliya isaga oo soo degay guriga xisbigii hore ee la oran jiray Daljir ee hadda ku biiray Daam Jadiid ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa caasimadda Janel waxay u xaqiijiyeen in laga rajo dhigay Mursal oo hadda uu diyaar yahay muushinkii lagu ridi lahaa tirada xildhibaanada kasoo horjooda muushinka Mursal laga keenayo waxaa la sheegay in ay badan tahay waxaana muushinkan hoggaamin doonaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Muudey dhinaca kale waxaa jira xildhibaano sheegaya in Mursal la ridi doono ka hor inta uusan soo laaban ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo saaka u dhoofay dalka Qatar xiisadda siyaasadeed ee qasan ee ka taagan Soomaaliya ayaa bilaabatay kadib markii uu 9-kii bishan gudoomiyaha baarlamaanka uu qabtay muushin ay tiro xildhibaano ah ka keeneen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hase ahaatee bagayaha joogtada ee baarlamaanka ayaa warqad uu shalay soo saaray waxa uu ku beeniyey in muushinka laga keenay madaxweynaha uu buray kadib markii 14 xildhibaan ay sheegeen in magacyadoodii iyo saxiixoodiiba lagu been abuurtay daawadayaal haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna aanu ku leenahay youtube-ka ee caasimadda Janel subscribe saar si aad ula socoto warbixinada xiisaha leh ee aanu idinla wadaagno